murashaxiinta kala amiin sale baan ku loo u taagan golaha wakiilada ee gobolka Togdheer iyo murashaxa golaha deegaanka ee degmada Oodweyne Maxamed Cabdi Fooxaali oo ka sharaxan xisbiga kulmiye ayaa li xafiis ka kala furtay magaalada Oodweyne iyo deegaanka ka tirsan ay ka mid yihiin Ceelsame, Garooyood, Habaasweyn, Geeldidiska, Balli Cabdalle iyo sidoo kale deegaanka kale. Xafiisyadan ay murashaxiintani xadhiga ka jareen ayaa qayb ka noqon doona dardargelinta ololaha murashaxiintani wafdidan uu horkacayo Xaaji Saleebaan Kurul ay weherinayaan odayaal, waxgarad, dhalinyaro iyo qaar ka mid ah murashaxiinta ayaa soo dhaweyn ballaadhan kala kulmay dadweynaha ku sugnaa deegaanadaasi. Wafdiga ballaadhan ee noo yimi waa soo dhaweynayna, waana idin diyaar. Sidaa iyo sid ka dheer buu idinku dagaalamaynaa, idinku halgamaynaa. Kii soo baxa la idinka yeelo, kii wadankiisa u shaqeeya la idinka yeelo. Maanta halkan waxaynu ku furaynaa xafiiskii Amiin Saleebaan Jaamac oo u sharaxan golaha baarlamaanka ee Togdheer iyo Maxamed Cabdi Cali Fooxaali oo isaguna u sharaxan golaha deegaan Oodweyne. Haddii aanu nahay deegaan weynaha Garooyood, soo dhaweynaynaa ku sharaxa Amiin Saleebaan Jaamac. Nimba tacabkii joogay Kaambaal, waqtigii aad kaa raggii ama dadweynahan ama deegaankan Garooyood raggii badda kala soo baxay, kuwa maanta loo garaacayaa loo tumayaa runta ayna ku aaway. Waxaan idinka sheegayaa ninkan Xaaji Saleebaan waa ninkii golli markii abaartii dadka u keenayay biyaha. Waxaan soo dhaweynaa xildhibaanada Amiin Saleebaan iyo Maxamed Fooxaali. Amiin Saleebaan iyo Maxamed Cabdi, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa haddaan nahay magaaladan tan Balli Cabdalle, waanan taageersannahay, waanan u codaynaynaa. Waxaan codayaa magaca guddoomiyaha guriga magaalada Garooyoodeed ee musharixiintan, waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan, waanu siinaynaa. Geesta kale isaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay Xaaji Saleebaan Kurul, murashaxa golaha deegaanka ee degmada Oodweyne Maxamed Cabdi Fooxaali, odayaal, waxgarad, dhalinyaro iyagoona u mahadnaqay dadweynahani, sidoo kalena ugu baaqay inay fartooda ugu hiiliyaan labadani musharax. Taageerayaashan Amiin Saleebaan iyo Maxamed Fooxaali, xildhibaanka golaha deegaanka iyo xildhibaanka baarlamaanka gobolka Togdheer, iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin taageerayaasha sida fiican noo sugay ee ilaa maanta bacadka noo taagnaa. Kuwaanu ku xisaabtamaynay baa tihiin, annaguna waanu qanay, waana idiin abaalgudaynaa insha allahu taala. Waxaa farxad weyn noo ah inaanu furayno gurigii labada murashax ee Amiin Saleebaan Kurul iyo Maxamed Cabdi Cali Fooxaali. Waa ku mahadsanyihiin dadweynahan taageerayaasha isugu soo baxay. Waxaanaan idinka codsanaynaa in aa labadaa murashax in aa cod lagu farxo uu uga soo baxo magaalada Oodweyne. Dhammaan dadweynaha reer Oodweyne, sida wanaagsan ee kalgacal kale ee aa noo soo dhaweyseen, aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Reer Oodweyne runtii guulo weyn bay ka soo hoyn jireen, maantana guushu waxay raacaysaa cidda aad taageertaan. Waxaanu jecel lahay inaa codka si hagar la'aana aa noo siisaan, aa noogu taageertaan. Dadka halkan taageerayaasha iyada ah ee magaalada Geeldidiska jooga, inaa soo dhaweynta aad ugu soo dhaweyseen baan idinka mahadnaqaynaa. Inaanu haddaan musharaxiinta nahay, waxaanu u shaqayn doonaa dadkeenna halkaa jooga inaanu MGS u samayno oo dhakhtar u samayno oo haddii la kadhiga xanaanadii haweenka u samayno ayaanu ka ballan qaadi doonaa. Reer Ceelsame, aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaanu ku xisaabtamaynaana oo taageerayaasha labadaa musharax aad tihiin, waxaanu idinku mahad celinaynaa bacadkaa taagnaydeen. Waxaanu idinka rajaynaynaa sidaa u soo baxdeen ee aan noogu timaadeen inaa codka farta noogu hiilisaan. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin reer Garooyoodeed. Waa reer Garooyoodeed baan daan ugu ahay, ma yihi nin meel ka yimi oo qariiba idinka codsanaya uun wixii waxqabad ee aan qabanayo waxba idinka weydiin maayo. Maanta in badan baan idin abaartan maahay, qaar hore adii shaqeeyey, wax kale idin maan qaban, laakiin waan idin kordhinayaa. Maanta dee waxa weeyaan waxa looga baahan yahay qofka waa kaarkeen farta uu khadka darayo iyo calaamada yar uu ku hubsanayo labada xildhibaan. Anigude waagtiin u xildhibaan mahay, laakiin waan dee shaqaynayaa. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Oodweyne. Qoonmaal Islaam e Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya? Islaam e Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 1500.